qaybtii lix iyo tobnaad ee silsiladii jacayl dhiigga ku dhoola tarkaamada wey waxaa silsiladii kasoo dhexbaxay wiil sinaba u jecel murabilan gabadhii casaydii cudoon ahayd cirka roobo dhaacaawa lagu matalay cadaada ayuu wiil ka soo calmaday waa dhammaal jacayloo laga soo dhiibay magaalada cadaada oo ku socda murabilan inkastoo dhib iyo jacayl dhiigga ku galay oo dhaayuhu weli halkiisii dhugtaan rag ku dhay karaa jooga dhinacyaga erayadaas iyo kuwo kaloo lagu hoga tusaalayay birjeex inaan gabdhaha cidla lagaga tegin ayaa dhanka iyo cadaada inooga timid dhaacdhac hadal ku yimid waxaan kuu dhigmay waa lagaadhaya dhexda xidhamarada waa erayadii abwaan liibaan maxamuud xirs codka dhagihiina ku soo dhacayay waa jamaal heello oo ka tirsan kooxda xidigaha laaxankii bishaar wadani muusiga waxaa kulanay hayno la soco silsilada dhacdhacaada